برتاجي دالكا سوماليا وانا ارين غولا او لديه كرم مدحوينو دانكاسي واوكو غولي ستي وعاكرو داو ديال برنامج كينا كو قادا ديك دونا هدو ربي المحالة دالك يتوبيا ميدو هالي وزير او دانكاسي يوليب وزارة دار ما هدي بدا مرو لها لها يبباكا لها عاصمة دالكاسي يتوبيا دي سببا يو شاقي ان اي يو يتوبيا اي دونيان ان اي هلان بدعس واسدو هذا القول ديكي داو ديال قدبا كلاو كو maamul goboleedyada waa saddex maamul goboleed oo noqday caadaqaatayaasha dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale ku dhex qaadi doonaa saddexdaasi maamul goboleed laba kamidana waxay noqdeen gobgob dhashay oo umada Soomaaliyeed waynu ugu hambalyeynina labadaasi maamul goboleed qaabka ay ula dhaqmeen Itoobiya saraakiilka socotay barnaamijka waxay la daran doorin doonaa saaxiibka gooni asagu inta badan xugo far badan ka haya dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba colaada ka aroosan labada dal waa Itoobiya iyo waliba dalka Soomaaliya oo ay Itoobiya doonayso inay si gardaraac ugu bareera ay ku qabsato wqooyiga dalka Soomaaliya marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa Sultan Gooni waxaan kugu soo dhaweynayaa studio farqada maasanta waa ku dhawaa hadii bal aynu ku qaadaa digno maamulka Soomaaliland waxaa xogti ka soo baxaysa in ay ka noqoto heshiiskii marka sababtaasi maxay tahay balidi aan faragudo horta Soomaaliland ma arinta ay gashay waa bad qofka marka bad galana meel uu baxmo marka qaar inuu waaya dhici karto heshiiskan Itoobiya ay la gashay nimankan leeyahay Soomaaliland markii soo raba qaab fudayd ayuu ku galay dadka qaar waxay leeyeen musabbiix waa la sixray xali soo galay arrimo aan wanaagsanayn ayaa markaasi meesha ka baxay marka in arintii waxa soo gelisay in oo ninkan yiraahdo caleema la saaray salaam baa la soo dhiibay abagada loo soo diray sixir ba meesh ku tagay ugu dambeyn heshiis aan la aqoon waxay tahay ayaa la saxay ugu dambeyn markii heshiiskaas la saxay ninka musawato soo baxay ku soo laabtay Hargeysa asagoo dawladda xad shaq ku dhagan oo caaynay oo la dagaalay oo Soomaalida ku dhagan oo labada nacaabur ka deenay ay ku soo laabtay Hargeysa arintii markii la rogrogay la gadgadiyay meel walba la waxay een musabbiix arintii ku foorsatay waa wareeray shacab Soomaaliyeed ku kacay reer Soomaaliyeedna ku kacay meel walba badal iyo dibada loo kacay meeshii la furo ama Facebook ahaad ama YouTube ama TikTok ahaad meeshii la furo musabbiix lagu dhageeyay maamulkiisan way caad qaatayal way wadankii iibsaday kankan odaga Muuse Cali dhula la weeyimid ugu dambeyntii arintii markii la rogay waa tii la isqabsaday oo nimankii Itoobiya hawada laga celiyay shalay daraad ba laga celiyay labada maalmo la soo dhaafay hawada laga celinayay ee kuwa Soomaaliya u socda diyaarado iyo kuwa kale ma tii la celinayay marka wasiirka arrimaha dibadda waa tii la xanibay daraad arrimaha marka la isku soo duubo Soomaaliya waxbay qiimeysay waxay qiimeysay kacdoonka shacabka iyo dawladda Soomaaliya hawada isticmaalaysa dadka celinaysa oo dadka ugu fudud celinaysa ayay markaas dareemeen in xaalad culays la jiro mid kale waxay qiimeeyeen in heshiiskan hadda loo soo bandhigay ah in markii ayagu badda dhiibaan kadib ragad ay seelac ama maxalliga lagu hayo marka la saxiixo baddaas la qaato kadib in ayaga ictiraaf lala raadin doono sida uu Ridwaan Xuseen oo sheegay ninka amniga u qaabilsan Abiy Axmed taa marka u korgalena xaaladda ay qiimeen waxa u soo baxday in baddoodana la qaadan doono hadhowna aan waxba markaas la siin doonin ama la raadis wax la raa ayaga sodon laba sano raadinayeen waxa helena ma jiro Itoobiya hadhow marka waxay dhigi kartaa anaga reer Soomaaliland waan dadaalnay waxna waa idin la raadinay laakiin caalamkan ka naga diiday intaas kugu filan mugta wax kale hadda Soomaaliland ay bedelatay ma jiro marka wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud Nakleera ayaa wuxuu la xariiray wargeyska The Guardian ee Ingiriiska soo baxay wuxuu sheegay Itoobiya heshiiskooda inuu midmado soo galay waa midmado soo galay wuxuu yiri anaguna ma bada ayagu bada u baahan yihiin anaguna aqoonsi u baahanahay marka anagu wuxuu yiri aqoonsiga waa idaan qosan hadeen dhahan anaguna bada de waan u dhiibeyna laakiin wuxuu yiri hadii la yiraahdo bada aan qaadano anaan dibadda dhisano hoosheena aan wadano kadib aan badan idin raadinayaa aqoonsi taasi wax suuragal ma ahno yiri marka kala shakina waa soo kala dhexgalay labadooda saasi u kala shakisan yihiin walow saraakiil Itoobiyaan ay ku sugan yihiin Hargeysa oo la arkayay oo si dhow Malaysia dhulka ku maray haddana waxa la yiri Soomaali waa la socota wax soo dhan oo marba hawada ka soo jeestay dhulkana waa u jeesan doontaa aan wixii ka dhacay jawaabta ka soo baxan waa arki doonaa marka heshiiska madow waa soo galay madmadu waa soo galay aan kugu daray Gooni waxaa kaloo hadlay wasiir dowlaha maalintii shalay waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya maruu la hadlayay jaamacadda carab markuu la hadlayay ayaa hadal weyn ba ka soo fakaday warbaahinta aad u qaada dhigaysay hadalka wasiir dowlaha ka soo fakaday wuxuu ahaa meel walba lagu qoray weliba aqoonyahanka reer Soomaaliland ay la yaabeen ba wuxuu ahaa jaamacadda carab ha naga dayso faragelinta ay nagu hayso oo weliba dalka Itoobiya ku weliba dalka Itoobiya waa sax ubiirso ma dhihin faragelinta ha ka dayso Soomaaliland iyo Itoobiya oo heshiiska as afkaradka Muuse dhin bulu fiirso sax
marka wuxuu yiri waa in Itoobiya ay ka dhiso marka dhulkii durba xalaashatay fiir macnaha Soomaalna waa galinka la xasida la sheegay waa qaabka ay doonaysaa Itoobiya aqoonsi ma doonayso nimankan hadda madaxda ana waa arinta ay ku baraarugeenay Soomaaliland ha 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 Itoobiya waa xaqiiq madaxda maamulka Soomaaliland way ku baraarugeen in Itoobiya ayna rabin inay isku aqoonsato maamulka Soomaaliland waa sax waa dhul aad rabto inaad qabsato aqoonsi ma siinays waa sax marka waxa iyadu tabacsada qorsheedu yahay nimankan diyaaradda wixii oo soo dhici kara in meesha base waa inta kaliya oo gol yihiin base in Hargeysa laga siiyo oo diyaaradda Itoobiyaan ay ka duulayso kadibna deegaanada ama waqooyiga dalka Soomaali inay gabadhaan la wareegaan xogaha madaxda ugu sareysana Itoobiyaan Airways shirkadooda in xogaha loo tuurto laakiin la aqoonsi baa in la raadinayna marka waxa weeyaan markana iyaga baa deganaysaa lacag baa dabcan uma baahna hadaysan wax kale ayso ku jirine inta unba Itoobiya ka soo naasacado lagu naasnuujiyo inta madaxda waa sax intina way ku fahmeen laakiin waxa weeyaan nimankan Soomaalilandka khatar weyn oo Itoobiya ayay lagu halagaleen oo magaranta lagu halagaleen bad bay dhaxgaleen bad bay lagu halagaleen cid walba oo meesha u dhalatayna way faansatay cid walba Soomaaliya Itoobiyaana bar u fiirso Itoobiya idu waxay taagan tahay dhulkan hadda waxay leedahay 20 km lagu ma filan 200 km waa 200 km bay sheegay ha oo dhulka ilaahay maxaa la dhahay bariga isku maalinka ay ka sameysato maxaan ku dhahay meeshaasina ay ka sameysatana waxay ma dhigi la boosaas anaga ayagaas kala deeyo saas waa marba hadda meesha qabsadaan dhulkan hadda sanaag xataa xibaa ku yaal ayaga qaadan doona qorshaha sidoo yahay ee Itoobiya ciidamadan ee keen doonaan ee la saacanad in dhagta lagu dhufto rais SSC oo la geeyo maxal ilaa iyo cada oo garow halka la soo kuuso reer Puntland ee meeshan la yiraahdo dukarna control laga sameeyo xeebaha sanad ku yaalana cagta la mariyo oo la qaato kasoo bilaaw xeebaha sanad ku yaalo ilaa meesha la yiraahdo ee maxal la ee Djibouti inta u dhaxaysa badda waxa la wareegaya nimankan waliba Djibouti ku darsan doona arin karo waliba kasoo baxday ba jirtay Itoobiya ka soo fakatay waana istaraatiijiyada qoladan maxaan ku dhahay Itoobiya wuxuu istaraatiijiyaysa ay ku dhawaaqeen gooriyo waxa marinkan meeshan ay lugahay iyo ay aad ugu dhadhabayaan waxay dheer hadaan mar meesha ciidamada badda iyo saldhigay ka sameysano Soomaali waan ka aragna sababtu maxay tahay badda waa laga weerari karaa barina waa laga weerari karaa badna waa laga weerari karaa barina waa laga weerari karaa adiyad arinta kale ee meesha ku jirta ay leeyihiin Soomaali waan ka adagnay waxa weeye halkaasii waxaa mara wax koobada bariiska iyo koobada saliida halkaasii martaa waa soo martaa marka waan ka xadnibaynaa maraakiib halka maray hadayna aqoonsan waayeen badan waa saasde waxba kama ogadeen ninkan Muuse Biixi ilaa iyo maamulkan shilmaad yar ay fiirnaa laakiin hadhow Soomaalida comfort ku jirto in la go'doomiyo qorshaha meesha ku jira ama la cadaadiyo ama ayaga naftooda Itoobiya loo isgeeyo loo isgeeyo ma qorshaha aan dhakolna loo isgeeyo waba kaaba marka 120 milyan lagu soo yaciyo Soomaalida dhex galaan ku dul habsadaan halkaas ay Soomaalidu burburto marka waxa weeyaan dalkan la yiraahdo Eritrea ayaa faafay hawsha aad u fansiina Eritrean ku ciidan bay u dhisteen waa niman aan loo geli karin oo waxa weeyaan Eritrean ku waa 6 milyan ha 6 milyan 4 milyan kuma dawacida wariida ha way ugu tala galeen ba marka waxba kama qaban karaan arinta kale meesha ku jirtaa ayaa jirta Itoobiya ku adduunaysho Itoobiya ma bad bay u baahan tahay iyo bad u baahan tahay oo meel wax laga la dagay u baahan tahay mise bad iyo dhul iyo deegaan ay qabsatay u baahan tahay dhul ay qabsatay iyo bad ay u baahan tahay waxay rabtaa dhul iyo dad ay gumaysatay dakada Itoobiya way haysataa dakada way haysataa iyo Djibouti ay isticmaashaa Djibouti bay isticmaashaa oo waliba lacag yar oo jaban yaa laga qaadaa basantajir baa laga qaadaa subhan gartay ma basantage kaas oo waliba hadii ay u sii baahato loo sii jirin kariyo baad laakiin maxay rabtaa dal iyo dad iyo waxa qabsatay dhul ay qabsatay rataa macal bad isku darsan Soomaali dhan inay la wareegtay rataa 363 km oo bad ah ay rataa Itoobiya inay laqdo dadkeeda shacabka 30 milyan 40 milyan inay laqdeen rataa inay laqdeen qorshahaas Muuse Biixi ma fahansan yaa ka dhacaynaa waa 76 sano ninka jiro anaga hadda maanta 40 sano iyo 30 sano jirno aan fahansan wax asaga fahansaneen marka de ninkan qof qabanaya ma lahayn reer Soomaaliland wax ka soo socdo halkan Eritrea fahantay oo qorshaha dheer oo laga leeyahay Eritrea fahansan oo kor tagtay ee Muuse Biixi ninka la yiraahdo Abiy Axmed wuxuu soo toos ula xariiray ninka la yiraahdo Fork wuxuu yiri inuu bad isii dhib baa lahayd adaa walaalnahay wuxuu yiri badna kuma siinayo dhulna kuma siinayo ani adigana sima soo galno baahida Itoobiya ay la wareegayso iyo mustaqbal qorsheeyladan oo ognooyir dadkayga la tiray lahum barakeenay
marka qorshihii nimanka walaalaha isla dhashay isku dad ahaa asaas isku faansan adiga marka maxaa u fahmi weysay Soomaalida kale way faansan tahay meel walba ay ka faansan tahay maamul goboleedyada iyo musabbiixina ayaga fahmi doona marka dhibaatooyinka timaado ee laba qodob bay noo hadsan maamul goboleedyada saddexna way taageereen oo Itoobiya hoos u kala dhumanayaan waliba Itoobiya waxay tiri inaad adisaba aadan maadaama xisaabdu kacsan tahay ee Soomaalida idinku kici oo dhagxabaab laydin ku jira xuduudaha imaada ee wadan ka baxsan Itoobiya yaanu diblomaasiyad idin soo direyna wadanka ka baxsan Tolma Nairobi noqon doona Imaaraadka Carabtu noqon doona Mayuganu noqon doona sir qarsoodi adiga ina wadan kale lagu yeesho kulan qarsoodi ha dimanka diblomaasiyada Itoobiyanka in saddex maamul goboleed baa durba saxay inay tagayaan aad iyo aad saddex maamul gool waan sheegayna calaqatayaasha ee laakiin waxaan rabaa dhanka diblomaasiyada sida Itoobiya go'doon loo galiyay ee loogu guuleystay ee horta Soomaaliya waxyaabo badan ay sameysay oo la yaabo cajiiba waxyaabo ay sameysay waxa kamida ee horta caalamka meel walba ay kasoo xireen niman galay Itoobiya ee urgowleedka igada dhihin jaamacadul carab dhihin qarmada midow UN-ka meel walba dhihin ee maxaa jiraada ee wadamada caalamka dhan Soomaaliya taageereen wadanka iscadeyn waayana waxay dhahaan waxaan aqoonsanayna anaga naga soo horjeeda oo markaas ha iscadeey imaaraadka ugu dambeeyay oo iscadeey wuxuu yiri Soomaaliya taageersanahay baddeedii barigeeda lama taaban karo wax alla waxa Soomaaliya nooga baahato imaarada daana waa la taaganahay arintu markaa way fashilantay abi axmed wuxuu isku haleynaa laba qolo waa Israa'iil iyo imaarad imaaradu ka farxalato oo kasiibad arintu filanka markaa hadii la guuleystana laba waxa waya naagtu waxay tar lugno kula jiraa inta lugno inta kula jiraa hadii la guuleystana labada xagga galna hadii la guuleysto waa labadooda soo cishta hadda markaa imaarad saas u aha lugno wuxuu kula jiray Itoobiya lugno madax banaanada Soomaaliya kula jiray tii markaa hadii Itoobiya fashilantay tii Soomaaliya labada lagu cishta way marka imaaradku wuxuu cadeeyay bad iyo barri inuu Soomaali taageeray dhulkeedana ay tahay lama taabtan oo sacadeeyay arinta marka guul Soomaali u soo yeetay waa imaaradku laf loon gasho Soomaali ku aha mid kale xitaa haddii san caawin xitaa inuu afka ka sheego in Soomaali markaas uu taageeray wax weyn uu tahay waa guul waa marka wadanka kaliya ee labada wadan hadda aan si toos isku cadeeynin waa Suudaan iyo nimanka reer Israa'iil inta kale caalamka Soomaali taageeray ha arimaha diblomaasiyada marka waa looga adkaad markii la yiraahdo waa arintaas aan muujinayso Suudaan de kale iyadii baa burbursan Suudaan de kiisa ku jiro oo badan waxa ku socda arin arimaha Itoobiya ka soo horjeeda way ka soo horjeeda ha horteeda iska cadaa sababtoo ah waxa ay u diidanay markaas amaash ka muuqato sida marka shirka rugabaadka igana waxa sheegan in Soomaaliya madax banaanadeed iyo dhulkeeda ay tahay muqaddas lama taabtaan ay tahay in wixii kale oo qaladaad jirana waa laga wada hadli karaa laakiin Soomaaliya madax banaanadeed dhulkeeda laga wada hadli karo dowladda Soomaaliya noo sheegtay waan garanay aad iyo aad baad u mahadsantiin dawadayaal ee maamul goboleedyadii dalka Soomaaliya saddex baynu ku tilmaamayna calaqaatayaal inay yihiin labana waxa weeyaan waa labada ugu gubsan bay noqdeen maamul goboleedyada waa wararkii ugu dambeeyay ee nala magaranaysay dhanka diblomaasiyadda oo meelo fara badan markaa gabcan gabcan nala wadaagay saddexda aan kuu hordhe ee calaqaatayaasha noqday aan ka bilaabo Jubbaland Jubbaland kowdi koonfur galbeed oo iyadu lambar 1 noqotayba midda lagu magacaabo Puntland aad iyo aad saddexdaasi waxay noqdeen calaqaatayaashii ugu waaweynaa bay noqdeen Hirshabeelle iyo nimanka la yiraahdo Galmudugna way iska diideen sax inay diblomaasiyada Itoobiyaanka ay kula kulmaan wadan madaxa ee wadan dalka Soomaaliya Itoobiya ka madax banaan inay kula kulmaan oo arintaasi ma garanaysay waxa kore uga baxay korbay uga baxay aad iyo aad arintaa way diideen sax labada shurtu baa gobolada oo aan hanbaliyeynayna dawladda garab istaageen aad iyo aad madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu ma garanaysaa shirki wadashay qaran uu dhawaan qaban doono ayuuna ka soo qayb galaan dalka Soomaaliya si loogu badbaadin lahaa yidan Itoobiya kana oo madaxweynuhu ku dhawaaqay anyway saddexdaasi maamul goboleed waliba koonfur galbeed Cabdiciis lafta garan horta markii hore waa taageersanaaru waa sax dadkii waaga hore Cabdiciis lafta garan taageersanaa baa kamid aha oo ninkaasi xataa waaga dhawaatay lagu soo duulay ee qolada xildhibaanada magaalada Muqdisho fadhiday ku soo duulayeen aad baan ugu soo jeedo waxaan lahaa ninka halkiisa sanaha loogu daro ninkaasi waa nin geesiya waa nin wadaniya waa ninkaas aan lahaa moqtay laakiin wuxuu noqdayba nin abeysa kuriyo adiga ka ayba ninkii Cabdiciis lafta garan ahaa ma waxaan maqli jiray qoladan abagalayaasha maxay ahayn laftinaga Soomaaliga asagina lafti gareen buu noqday lafti gareen waa kamid noqday horta aanu arintaa kala qaadeena ko saddexda maamul goboleed ee kasoo horjeesatay sababta nin walba uu soo horjeeday horta ogaanina waan nimanka leeyahay Puntland si toos ah dawladda uu soo horjeeday heshiiskan badda iyo kiiskan iyo arrimahan socdo meeshii ay Soomaali kala mid noqon lahaayeen Itoobiya dhankeeda uu bateen waxa ugu badanaa dawladda Soomaaliya ku xumeenay mar qadiida hadda imaato maxaa Cabdulla Farmaajo Faad Yasiin waxa dhahay qadiida hadda imaato
وقصب دور دلتها قال دور السومالي تاجر سنة ودت كان بحس شقي حمص برا بحياة لما كان عيمانة قديد السومالي وقصب من هدي تحس مركو يقول يقول نم لغو لغوهم بلينا نبض ينول الشعب السومالي مال بيجي جوجر وهوهم بلينا نهارت قرب استاجي دول قرب استاجي لما كان مركو بطل اللي رادو نهارت حسد يعرف أحد هذا جرتو وقولي إنك إن الدنيا هلا ما عليه مسار حلو عليه مسار لا يعينه وحقوق عسنا بلا خايف كم ده وقرب رسالة لسولة تاجي أردت أو إذا جرتو هذانا een arintii waxa ka gaabsadeen tii kale Ethiopia ay ku qanciyeen ay ku qanciyeen arinta Ethiopia ku qanciyeen kale Saciid Abdullahi Dani in oo waliba ay tagi doono xuduudka ama saraakiil u diray xitaa ay la kulmeen ay sheegeen in arimaha ay ka gaabsadaan arinta gobolka Solno ka tirsan Saciid Abdullahi Dani waxa badan la wadaagay wadaagitaan kale la wadaagana dib ayo keenay oo Soomaali jid laga soo galay ayaa laga dhigtay arinta marka Saciidna sababta u taageeray oo Ethiopia ku raacay waa ku xumaanta dawladda Soomaali Xasan Maxamuud hoggaaminayay arintaas marka qadiid xuma heeso waa asaga Saciid Abdullahi Dani لفت قرن أكو صار، لفت قرن سبب تقول سرج الدولة الصومالية، وحياتها يصير عبد الله دراسة تعبير أو أصير إصدارته، مركو إصدارته وحباء سووها لقي، وحين أقولي إنك استوى بقول جولي سنة هاد بقول سديت وبقول سديت، يعني روح روا مركو سدي يعني إنه يتبين سكون راح دارته، أي سعيد إن إنك اللي رادا يعني لفت قرن كل فكري، إن حسب حضور كيس كديدو يتبين كوجوجو، أو دولة الصومالية سوق اللي كرن، حلا حلوانة دي مسؤولين تكرر ترتنا يسوق اللي كرن، ينو بعده سكون دارته شخصا يسوقي ده سير كل فكري، قرشها مركو اللي قال لي هاي، وهذا إن كان يتبين هو galay lafta gana adigu mushay kartaa wataasu wax kale ma jira laakiin waa mulgoolad kale ayaa ka jiblan jiblan ayuu dawladda qayb ka ama xubinta ugu meemsanad heesto marka laga reebo madaxweynaha rasaara ugu meemsan ayagoo heesto xubintaas ay hadana waxay taageeran leeyahay Ethiopia taas marka waxa ku tahay in fashil Axmedow waxa fashil ugu tahay in taageerada oo taageeray Ethiopia inaysan qadiidaas mid sax ah isan hayn sabab uu ku taageeray Ethiopia ma jirto dawladdi xubin muhiim ah ka heesta dawladdi asagu waa heshiis in halkii sar waa lagu daray marka hore dal karsan حلو كسر شسر لها جبل أنا قرب استقتل رم وأنا قرب استقتل رم مركا أحمدو أصلاً قالت أكو قالي إن أردت أستوبي للحريري وأصلاً أردت أستوبي للحريري كبتها عيبت مركا تاجو حتها إن هرت قديد الصوماليات روك الصومالية إن دولة الصومال هذا دت كان دول أوضة دجال ماي لما قلت قبل ده بقول كم سجدة وشعب الصومالي دقن لكن وحيد الصومالي حتى روح عن ذي وحكة حكة هنا ذي وحمستقبل كله فكرة يعني جرتان كأمد الصومالي دول كده يصير الجيل كنا نقدم بسنة قن كران يصير يكون أولان كران إيه لقي فكرة يعني توبي هذا برك صدق سنة صار صعود لا بقول أفرت المليون لا بقول كنت مليون جارة الصومالي دول بقول مليون بجارة الصومالي دول مركب بقول مليون جارة مركب وحلو بهاي هاي إن إسبدل كاس لجسي فكرة مستقبلك روكان رول لوسو جبتي لوسو دنتي لوسو دماغي هل قال لقسم مرة أحمد كوري قسم بلا ولاية سيد كسر حج إلى صوت إن هل جماعي لا رجحتور إلى ماله بلا قسم مرة حاوتكم قفل بمجلس هل قال قسم قالي ولوسو رفع ولوسو دنتي ولوسو دن معنا وراي أردت إذا جرتوا ما أنت رول كأنه هو هيسر أنا سيف فضي توبي قعدت وقلنا أردت سورة قال معه قفل بوقديد سوبل كسر جد أما دول دنا سوبل يمدح بنا ندي كسر جد أردت وقف أن سوبل دن كلهن مثل هذا عندك مراك كنا مراك كنا شاي أما أدير كنا شاي لقوم بلن قاعد يوم من الأيام وضن كذا الوعي اللي كره وارون وترحيل كره وارون وترحيل كره سببته يوروب يمرك أنا دمليت أن جوريا كذا تو أديك مليت جوريا صار لقى عيرن كره سببته يوان لحد هكر وحكى على 1986 أن محلها نول بو هندية رول أدو دك نجرت نول بو هندية أن رول كيس ولا قاتي يوان ناس كقاتي نول بو مركو حقاتي وشمانها جوريا وشمان كأوكاها يلو ريجب هندية عجاه وحكت يوم كل ولا قاتي هذا دي ينمي يوان ناس وردي أهجرين وتجرين يوان الجوات waa marka waxaan adaa gurka la xitaa meel kale ka dhisato maal maal wax kamid dawada aad laga gali kara waasas ilaa kuma dhalanin kuma dhal qadiidada mustaqbalkaaga dhulkaada hooyo ku jira aan wax walba markaas maal gasho asbaysan sana dhulkaada hooyo maal gasho shabo dhaban doona Ethiopia iyo Soomaaliya ma qaadan doonto wala gulisan doona aan maxala dawladda Soomaaliya oo adkaan doonta inta wax ka sii adkaan doonta mar mar ka dambeeyso si adkaanaysa aan waxa la dhahay in dawlad xog leh oo xuduudeed xirto ayaa soo socoto xashi maxmuud hada in boqolkiiba 80 shabaabki uu ku guuleystay in Ethiopia qadiid shacab soo baxay uu ku guuleysan doonaa iyo dawladda aan waxa iman doona madaxweynaha cusub iman doona waqtiga hada soo socdo walaa uu ku lixilaato ka duu ilaahay nafnu gaarsiiyo marka madaxweynaha imaado madaxweynaha wuxuu iman doona dhul ka sii fiican dhulkii hore oo weliba xataa shabaabki lagu xoreeyay oo wanaagsan oo markaas dawladda xuduudeed ay xirato hawadeed ay xirato ayuu iman doona Soomaali marka way wanaagsanaan doontaa nool waxa la yahay yaan xumaan ka tagay yaan la duugay waa la doogay yaan la dacarantii weyn ah xumaanays ka tagayna in halkan ka socdo nool bigeeskiisa ka qabsado oo ninki youtube la youtube kisa ka difaaco oo ninki xog la xogiisa ka geeyo oo ninki dalka jooga difaaciisa iyo gobolnimadiisa aha u deeyo ka qayb qaato ah ninki dibadda maqan haymaado nin walba meesha uu joogo qadiida Ethiopia dhulka la jaro waxa kaaga daran nimanka hadda in soo hun guriyeynaya
amharada Somalia Somali baan la hadlaya dul deegaanka dul Soomaaliyeed ma dulka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaalidu ay degan yihiin 37 qabiil baa degan ila 40 qabiil baa degan Soomaali qabaail aan deganeyn baa meeshan degan adigaas oo lagu kala badan yahay mooyaan lagu kala badan qabaail aan deganeyn Soomaaliya ya xaq laga heli adigaas alaasha Soomaali oo idil buu dowlad deegaanka Soomaalidu kulmayaa baan ka wada waa sax nooca ay tahay hal amhaarka goondar ku dhashay Soomaaliye iyo midka maxan ku dhahay Baxardaar iyo ku dhashay maxan ku dhahay Makare iyo baal ku dhashay waxa weeyaan haduu qof Soomaali ah oo dhulkan waa dhul Soomaaliye darbaxad uu kugu taala waasas uu kula dagaalamay qadiida qadiida way qadiida oo amsi dhulkan uu Itoobiya inuu yahay adigu ka tag bu kulay oo hada Soomaali qoshashay Soomaali macuusli baa tahay ka tagay marka Soomaalida oo dad geesiyaal oo sharaf leh oo dad maxan ku dhahay karaamo leh oo halgamayaal oo halgamayaal war waxa ka qaaday waxaan la yaabanahay baashi wax ka qaad baanay oo qaar kood ula safanaya dhibka jarmada qana Soomaalida horta wax haysto waa qabiil cool Soomaali markii dowladnimada laga shaqeynay 2000 ka soo bilaabtay ilaa hadda wax uun baa la dawlay madaxweynaha yimaado waxbu madaxweynaha kasto yimaado 4 sano joog waxbu gadgadinay wax uun kor soo qaaday key kale yimaado waxbu daba gadinay uun waxbu kor soo qaaday dowladnimo Soomaali hadda beel wanaagsan ay taagan tahay waliba aan waqtiga farmaajo iyo waqtiga hadda xashiim maxamed oo yimid dowladnimo Soomaali kor u kacday waxa marka wanaagsan in hadii maanta farmaajo wax ka halaabeen Soomaali wax ka halaabeen hadii maanta xasa wax ka halaabeen Soomaali ka halaabeen hadii wax qabteenna labadooda waxa ay Soomaali u qabsameen waana arinta horta la ogaado marka hadda la yiraahdo in cun qabteen toobka Soomaali laga qaado hebel baa ka shaqeeyay in maxal hadda gabadhi hawada Soomaali ka shaqeynaysa waxa la yiraahdo waa gabar leel ka saaro in Soomaali waxa qabsatay gabar leel ka saar marka gabadhan qarna u shaqeynaysa in qarnimada Soomaali adigaysa in waxay rabto in ha ahaato ha heeka Soomaali ha waxay rabto aad qabiilkeeda muhiim ah Soomaali u adeegaysa dadaw waxa ku soo horay Facebook inta soo dhigan gabadhan maxal yiraahdo waa gabar maxal yiraahdo leel ka saar Soomaali hawada ka qabsatay hal ere ka dhahay lagu leeyahay anoo komitee ka bixiyay dadka raisiga aad soo dhigay waxaan ku dhahay gabadhan waa gabar Soomaaliyeed qadiidii Soomaaliya difaacaysa ee hoosheedana wadataa Soomaalinimada ku daaya Soomaalinimada ku daaya waxyaabaha kale aad ka dabordeysaan qabiilka ma jiro qarankeedu adeegaysa qadiideed dhulkeeda difaacaysa marka Soomaalidu waxa wareeriyay waa qabiil wax kasta Soomaali ka halaabayna qof kasta Soomaali ka halaabay wax kasta Soomaali u qabsan qof kasta Soomaali u qabsanay taa in la ogaado muhiimada horta ee hebela jooga iyo hebela saana iyo hebela wax dhaa iyo xasan dhiiqa mees jooga iyo badal la gatay waxa meesha ma taagno xasan asaga hebel imaan hurday waagi Itoobiya ee dhaad badas aan ijis la galnay ee kooda bisha ahayd ilaa iyo hadda oo aan sii marayna 19kii ee bisha ilaa intaas xasan maxamed moona san meel habeen ba meel ku yinaay marka dadaalka dowladnimada waa socotaa qof kasta shacabana geeskiisa ka galo anaguna diyaar u nahay in dowladnimada aan markaas marar buu yelano ee Itoobiyaankan iyo amxaaradan injireedan waa la guulaysan doonaa idin ilaahay albaari ee goryo labada kale waa Hirshabeelle iyo maxaa ku dhaa galmudu qolada harto waan hambaryeenaynaa inay ciidamada Itoobiyaanka aysan u dhundulelin oo aanu noqonin dad ma garanaysa ku milma oo ay dawladda federaalka ee Soomaaliya garab istaagaan aad iyo aad baan ugu hambaryeenaynaa umada Soomaaliyeed anagu waxaan doonaynaa hadii tusaale ahaan maalmo ka hor aan wax mucaaradeynay in tusaale ahaan dawladda Soomaaliya iyo umada Soomaali ay adkaataan oo ay wax noqdaan ha Soomaali markay wax noqoto ee dawlad bagciisa noqoto ninka ku nool ma garanaysa ee iska da Mareykanka iyo ka Soomaaliya ku nool iyo qoladan kale waxaan ku dhahay amxaaradu ay ku dul xaarayso ayaguna waxbay noqono meeshooda lagaga baqi laakiin markii Soomaali ay wax noqon weydo de kuwaana waxa weeye laad kala marin waxbay noqonayaan dadka la soo ciirna waa dadkaadi dadka soo ciirna waa dadkaadi waa fadidaad inaa ogaatid marka waxa weeyaan Soomaalidu heeqan sax iyo reen nagad iyo maxaan ku dharay waxa laga baxo kor ha loo soo qaado hadda dhanka diblomaasiyada Itoobiya laga guuleystay talaabooyinka dambana dawladdu way qaadi doontaa bidni ilaah albaari Itoobiyana waxa weeyaan sidaan xugta ku hayno xug waa dhab iyo waxaan caawin idin sheegayno ama aan maanta idin sheegayno xugta waxa weeyaan Itoobiya koobay ku jirtaa waxayna qarka u saarantaa inay ka noqoto heshiiskii is afgaradka ahaa ee dhan la saxiixatay Muuse Bihi Cabdi umada Soomaalida hanoola tan hal midan ku dareena ee horta deegaanka la yiraahdo Goldogob maanta shalay waxa ka dhacay shaqo aad u weyn nimana cabtooya iska soo weeraray xarumo markaasi ku yaalay magaalada oo weliba sandarka magaalada ah qolada cabtooya marka rasaas badan ay fureen dad bay laayeen oo shacaba dadkaas oo tacsiinayna ilaahay uu naxariista leenahay dad dulmi geystamaayeen
نمك سعبتوا إذا رساس وأنا عسكر ميا مركز صحة وقيس ونمن هو نادي قريه وتي وهو بسكوتي عسكرت ماشي الدفاع عيسى حتى وقدر أنا ماشى إن ما له وحوي سندر كما قال هذا ومعنا الواردي وقناعسي وحلا مالي عسكر حق لنا سكوير مركز ده بيقول إنه حاليا ذكر سقول ده وكل إنت إله ونحرجته كود أو عملنا إلهي عافية يعني أمد صبر ده حوش شيء هنا إن كتب تونا ذا هذا الدام ذا ما من الجوالد إذا يدور يتوب أي وذا ومركز للروين شعب كسم الجود بقديم حاليا إن أي شعب كسم هذا هقول استانو يتوب أنا حجبته هود اللي حرا إن دولة الصومال هسيبوده الصومال لأنه حتى هذا هود إن عشان ينام أنا قام مركز هود سمسنا إنه أو إن دولة هود أي مركز سمسنا دونا لكن قابي كسم السكر المجرتو وأنا فشل وأنا بين وأي برباقاندو مركو حنيك رأس الصومال هسكو حرناتو أنت إن رأس الصومال لأن هناك جعل مصبح إن أردي سديدينا وصور وين وأنا واحد بلينا أنا دتك اللي راه ربعه ريهر جيسا رير محل هذا إن أوض الاستيدو لان نمن كان لدا عيسى دمان تودا بحكس هور جيسا مصبح حق درد أوضا وين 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 تاجران إن إن دولة نمن الصومال أي شخص أنا كنا أوم هذا علنا إن إنه والبا مركز الصومال لما كش قيانا ما لنا بحصن دنا لنا فرق ذو أدي أبو ما سيد أودي الكاسي وحوا سودان جورا سوي أنت بدك فلو ده حرة ده دبل ما سيد يولي بدل كصومال يملي وجودن بيجي حسد على ده ده كأروسنا نده ده أمبابا كده خرح ده كودي بيشن جنوري دل كصومال يولي بيتوبي ودوني ثق بيهم إن جانتا كودك تبقوي كدل كصومال لكن لو تعري جي برامج كده ولا سيشر قرية صاحب دين أنا لو ده أنت لو دود بقول كل مدونه متكمل لما ده أنا يسودان كهو حنا كريتك ناسي راي باي باي.